ميزانيتنا عن المعسكرية لو قولي لغضي وحاكو جريك اسماء قوي سودان تسيد يليح لأي بليدي نحن لأي بليدي صدح كمي لها البيس أفرع بي بورمي وحاقي بحام لعكتو ذا لغب في ميزانيتي 2020 وحانا ربيع بليدي ضبيع قضي لو قولي قوي لعطكي مركا لغب لأي بصدح درس لأي بليدي اسكو دفع صدح درس لأي بليدي اسكا دافع ما بلعبه إلا إيه ما طلبنا هذه القدرة سيس نحيس مكاس دوكسي صدح ذا لأي بليدي عين ما لا سعانو بيع عدالو سنة كي تري كالبر كالبر أيو بريا ما تبتشون آخر كلمة كتنا مدن وسيل قربة بلاو يسا اسمع سنة حيث دو كاس دوكسي يسنة ذا لأي بليدي سواشي الأفراد تمام سوكي أنا أدوك تهوتي سواشي الأفراد هو يكشي مارش وحقد عاي تقوى دقوق بساس الباخر عوهم يدوك مناقر عاي دوكسيكي سريع قوق وحقك عن شجرة ورقة بيهام ما ممكن دكمدة وحب رسولة يوم ما يركي دكمدة موقع هذي أنا أقول حقنا كذا هذي كستان كوي ما حقنا إلى أي حتى لما بيصير قيمة كمدة يسوق شجرة دي وحق أرتي أرتي دي بالعكس كمودي قيمة كمدة لو بكرة هذي وأنا بدرس تحبوا دي يا دارك أنا روسي وأنا حساب هذي لا يمكن كسيلات كسياس si ardayda dugsiyada ugu soo baxa iyadoo qur-aanka xafidsan yihiin ballanqaadkaasi ilaa iyo maanta ku fulin ma jiro mana jiro dugsi qura oo ardayda loogu dhigo xifdiga qur-aanka laba isla maalintaas oo bishii tobnaad saddexdeedii laba kun iyo koob ilaatankii waxaad sheegtay inaan dib loo ogolaan doonin in ay fasal fadhiistaan arday ka badan shan iyo afartan arday taasoo ah qodob sharci oo ku dhusan xeerka waxbarashada xeer nambar 78-2018 لكن حيال كان إيه أما كاس متكونا نفسه إلى إيه مانتا وحيانا جلد دبسية بلا ما يفرستان قصر كيمة طبعاتا إلى استغاشة عرضي وعنو عندها إلى بسوء أربو سيدا إيه مانتا وضاني إيه قبل يوم دمية بكتل أرماء بسيدا ميلي عم دربيت قبو تقريبا بسوء أربو حفلت خير عدي حفلت الوزارة دا وحكو شاكتين إن لغا بلا بلا مانتا ومكا أعيد لبي توبشي شراب لبكني كوبي لاتكي daabacaadii manhajka in lagu wareejiyey shirkadda heema lagu wareejiyey madaxda qaranka laakiin ilaa iyo maanta dugaagtii waxaa daabacday shirkadda heema iyadoo aanay jirin meel uu ku buray heshiiskii wareejinta daabacaadda dugaagta ee u dhexeeyey wasaaradda iyo madaxda qaranka bishii junko laba kun iyo koob iyo labaatankii waxaad sheegtay inaynu ardayda kusoo rogteen dres cusub oo ka kooban midabada caanka jamhuuriyadda soomaaliland inkastoo ardayda qaar qaateen dareeskii cusbaa haddana waxaad arkaysaa kuwo badan oo kale oo ay weli sitaan dareeskii hore labadii dareesna aanay weli istixqaalin taasoo ah warbixin weyn mudane wasiir maxaa sababay inay fuli waayaan afartaas qodob ee afar kusoo xusay maxaa se kalifay inaad ummadda wal badan qaado badlama aan fulinin wabilaahi tawfiiq aad uu mahadsanayay mudan axmed jacal saalax hadday sax tahay oo sharci tahay waa sharci haddii aanay sharci ahayna waa in si toosa loo wada shaqeeyo oo ugu yaraan uu og soo siiyo cidda la shaqeysa marka aan nambarkan kulahaa dee madaxweynaha ay xukumaan waa runtay madaxweynaha ay xukumaan ugu yaraan waa in og la siiyo warqadii imika laygu yeedhana og baa la siiyey taanay taasaa kaga baxay macalimiinta awoonaysa waa runtii 200 macalin baa la tababaray macalimiinta waxa loo tababarayay waa labadii tababare kale shaadka ay idin sheegay waxa loo tababarayay yaanu in la kordhiyo macalimiinta dadka muwaadiniinta ee xirfad macalimo haysta laakiin ma yahayn shaqaalaysiin xildhibaan waa anigii kuu sheegayo kulahaa markaan muhaargaraynano waxa iswaafaqi waaya duruufaha nagu xeeran iyo suu sharcigu sheegayo sharcigu wuxuu sheegayaaba horta in la xayeysiiyo shaqaalaha dowladdu advertisement lagu sameeyo sidaa awgeed wasiir iyo cid kaletoona ma ballan qaadi karto hebelow waa ku shaqaalaysiinayaa waa kow waxaan la rafanaynaa oo ay doodi in intaa ka taagan tahay waa ku tabreeri baa joogay intaasoo dhan soo qoriyey
شقيني تبريري شرعينا هذي كقرن تهاي شغالها ولا حيزين يا بحال يليا هذي كت تطبز سنة شو جيت بترن لقى قاضو اللي حرفت بالقول ترتبة يا عيا قاري وشدته كوادنا وين أرض جو حلا برا وسارد وخبر صدر لطرة سيدي نقرسا تتيبان حلبان أيامان من حنوك هذي الله فنا سيد برا دو قاضته ميت كلا أول توبرة لابا بالقاضي كرو لكن فرصة ugu horeysay ugu ay aanu si karno ee sharci ugu saamaxayo hay'ada shaqaaluhu ay nala ogashay yes way la siiyo laakiin de sababti loo tababaray balanqaad shaqo ma yahay kulliyada waxbarashada ee Cabdiwad macallimiin ba ka soo baxda kulliyada waxbarashada ee Hargeysa macallimiin ba ka soo baxda muxuu kaga duwan yahay ardayga lagu soo tababaray kulliyada isagaaba lacag la galiyo maalgelin leh oo ay taayir qaranka wax ku celiyo oo la yiraahdo de wax ku soo celi laakiin inu islaqofkii maalgelinta la galiyay ka cabuud ka dhigtay iyo ka burca ka dhigtay iyo ka burbur ka dhigtay ba lacagta iyaga iska bixiya kan laakiin waxa bixinaysa dawladda caawimo la siiyay Soomaaliya de marka waxa filayaa in taa qof waliba arko in aanay suuragal ahayn sharci ahayn macquul ahayn laakiin de tixgelintooda iyo mudantooda way leeyahay waxa ku yeelanayaan xirfad macallimo ee lagu soo toobaray aan ta ku xigta waxa weeye فرصة أسرار كيف هي؟ تلا ما كوري أفر بقول بينه هينا أو تبريري ما وح كده جاي. تلا بدر بقول يه أفر تاكل أي تأسر اللي جاي مرك إنه حلو هلا هدي أي بوحي كران ويا كوات تبريري جاي. هدي أنا بوحي لين حل كده بالي نجربه. محل يلي يا حل ما محل يلي يا وح شراء معلمين تبريري أي تأسر أسرار وحي نور اللي جاي oo hadara laga yaabo inay wax barashadooda ay grade 4 ugu dambeysay taa waxbu soo dhigay waxbu taray imikara waxay soo gaadhay liisa baa lagu xiray waxa la hal heer waa inaad ka sareyso heer baa la soo saaray sabab macallina heerku uu qabanaya taasay xalka koowaad taynu baahanahay aan waxaan qabataa tii qadaraasiyada waxa uu bixin weeyay qadaraasiyada waxa lagu gudbiyay gudiga qadaraasiyada waxa filayaa bishii saddexaad agaas ma guud iyo walaalisii doona hataa qaldo bish istahaad ba filay inuu gudbinay hawlaha guud baan loo gudbiyay institution tii u xil saarnaa waa loo gudbinay iyagaana leh awood xaysiid iyo kala saarista laakiin anigu wajibkaygii waa ku gudan tufaano ayaa ka qaaday oog iyo iskuulo kala ba waa run iskuulada marku duufaanku ka qaado beel ama hawl kasto dhacda sharciga waxa ku qoran hadii ay $100 ka hooseeyaan way bixin kartaa wasaaradu hadii kale gudiga qadaraasiyada loo gudbinayo dabeetana taasi time iyo process bay qaadataa sida ay dhismihiiba sharcigii baa deela waafajinaya sharcigu wixii uu waqti dib u dhac keeno de wixii waa sharci lama gees mari karo tii balanqaadka taxfiid quraanka waa lagu dhigtaa iskuulo badan weliba taxfiid quraan marka la sameeyo mar hiis la dejiyo uma baahnee de kitaabkii quraanka ay noo yaala kuwa oo public iyo private bale marka xeerarka waxa ku qoran 5-4 arday waan ku shaqeynaa majority-ga iskuuladuna waa lagu soo celiyay waxay naga gaadhay si aan u hirgelin arintaa qaar kood markuu space code u qaadi waayo temporary classroom inaan ku caawino oo waan u dhisno laakiin weli waxa kala badan awooda iyo wixii sharci jideey laakiin de balamaha aad sheegi sax xildhibaan waan fulinay intoodii baday hadday wax naga dhiman yihiin waan fulinayna tii madbacada ayaa baa ku xigtay tii madbacadaha waa la wareejiyey officially baa loo wareejiyey madbacada qaranku waxay noo soo qoray warqad ay leeyihiin waa intii aanu daabaca karno waanu daabacaynaa intii aanu daabici karina meeshi kale laga daabacayo waa noo ogolay dee taasaan ku soconaynaa tii dirayska waa la bideeyey 90% ama 95% iskuulada wadankeedu dirayskii la soo rogay bay qaataan laakiin markii